wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo beryihii u dambeeyay ku jiray oo kurgelinta xaaladda deegaanada bariga gobolka Sanaagiye siday ugu diyaar garoobayaan isdiiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku soo foolay maalmaha soo socda ayaa gaaray magaalada Ceelbu, Carmale iyo magaalada Caad Saaran oo dhammaantood ka tirsan deegaanada bariga gobolkaasi halkaasi oo wasiirka iyo waftigu hoggaaminaya ay si diiran ugu soo dhoweeyeen waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi. وسير مصطفى محمود علي صليبان ونسوله وينينا كما فران لا فران نيات فران انتبه وكسوله وينينا ودقان كيني وقريهيني ومقالة ديني وحنو كسوله وينينا دكا عدركت الوسير وحالك فردية وكمنانكا كورو دافاي ايان المصطفى كسوله وينينا آدي آد بالغوسو غايي wax badan baa laga rajaynayaa maanta wixii aad la socotid iyo waxaanu ku kordhinayna maanta diyaar baanu ku adna adiguna inaad noo soo diyaarisay la tahay anana diyaar baanu ku nahay weynaynaa wasiirka iyo waftigiisa waxaan leenahay minanku minankiinii waaye Cali Bile waanu ku sugaynay in badan baanu ku sugaynay ilaahay baa noo kaa keenay waa nasiib aanu leenahay waxa weeye wixii aanu Soomaaliland saami ugu lahayn oo aanu tabaynay waxna waad noo sidaa waxna waad naga geynaysaa waxaan filayaa inaad ammaan hore ka haysatay laakiin maanta oo aad ka sii teetal weyn tahay waxay la tahay dee waxa uu waajibkaagu noqonayo iyo waxa aad Soomaaliland waajibka ay ka leeyihiin aad ka keenaysid anigu waxaan ahay musharax xildhibaan u taagan golaha jamhuuriyadda Soomaaliland 2020 haddii ilaahay igu guuleeyo kaygana aan rabo inaan soo bandhigo bulshada Ceelbuna ay igu taageersan tahay inay codka ay siiyaan muddo badan baan ku dhex jirnay barnaamijka oo wacyigelinta wadnay deegaanada oo dhan oo wacyigelinay mudane wasiir waxaan kugu leeyahay kusoo dhowow Ceelbu waa gurigaagii soo dhoweyntana waa ku jiraa waynuna wada soconnay dhul badan baan soo marnay deegaano badan oo xingalood ugu intay baan soo marnay magaalo kasta waxaad muujinaysay baahida ay u qabto wasiirka iyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland oo in badan inaga dib inoo ka dhacdo insha Allah ta'ala wasiir Mustafa Maxamuud Cali Bile oo halkaasii ka hadlay ayaa cadeeyay in magaalada Ceelbu oo baryihii u dambeeyay tuhun weyn oo dhinaca Puntland ku jiray ay tahay Soomaaliland oo musharixiinteeda golayaasha kala duwan ay diyaar u yihiin inay halkaasii iska sharaxaan Ceelbu waa taa oo lagu soo dhaweeyay oo ah magaalada saddexaad ee mandaqadan ugu weyn aad iyo aad bay u weyn reer Soomaalilandna waxaanu leenahay Ceelbu waa taa musharixiinteedu hadlayaan waa taa Soomaalilanta waa taa isdiiwaangelinta u diyaarka ah waa taa dowladdeedii u haraad iyo hamuunba qabta duul iyo maashallah baanu leenahay fariinta ugu weyn ee aanu u soconnay wuxuu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta Ceelbu halka Cabdullaahi oo ka hadlay wuxuu yiri Ceelbu degmay u baahan tahay Ceelbu haday degmo u baahan tahay haday wax qabad u baahan tahay haday mashaariic u baahan tahay intaba codkeeda soo u haya wasiirku waxa uu safarkiisa oo qaatay muddo dhowr cishaa ku soo gabagabeeyay magaalada Carmale ee bariga degmada Ceergaab oo halkaas uu booqday saldhigga ciidan qaran ee ku yaala deegaankaasi waxana ciidanka halkaasii ku sugan ay ka cadeeyeen halkaasii inaanay jirin ciidamo Puntland ah oo ku sugan deegaanadaasi isla markaasina ay Soomaaliland ka arimiso dhab annagoo guutada 116aad halka maanta waxaan nagu soo booqday wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxaan leenahay wasiir soo dhawow ciidankaagii iyo madaxdaadi ku soo dhawow waxba la sheegsheegaa oo la yiraahdaa ciidan labaad iyo Puntland baa joogtay wasiir waxaanu cadeynaynaa halku inay tahay Soomaaliland inaan wax Puntland la yiraahdaa shaqo kulahayn inaan Puntland wax la yiraahdaa joogin wasiir baanu cadeynaynaa waxaanu gaarsiinaynaa taliyaha ciidanka madaxweynaha wasiirada inaga maqan adiguna adaa gaarsiin doona wasiir ilaa labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaa wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo waftiga uu hoggaaminayo waa ilaahay mahadii sidaa wasiirku sheegay 30 sano kadib oo ay magaalada tani Soomaaliland ahayd inay bilaa amni ahaato oo aanay lahayn wax saldhig booliis ah
ومعطي لهاي النوكن هذه أدمان وجمع هذين هنا وسيرك يدور هذا السومال اللي أنا وهو رأي مدحوين مسبي عبدي ما أنت وحنا نشوفنا مقالة عرملة حرض عيدا كقرنك قوت هذا بقولي الحية طبنات عرملة ومقالة سومال اللي أنا ومقالة يجوه الرئيسي عيدا سومال اللي أنا وكو أدم بريج السناقل كقرميو ومقالة عانة ومقالة أي وضع قرنيان دمان سراكيش سرسرة عيدا ماذا قرنك إلا شنانك إلا إكاو هوسية وإنه نكو عرق تامبا كعب وأنو دح جوغنا حراضي عيدا كقرنك وحانو اللي نوحي لشيغي وحان لوح كتشيرا ماتشيران لما عيدانو عرملة جوغان ماتشيران وركا سوور بير ويهي عدي بحسين إيادا كتشوابي دونتا وركا وحان لوح كتشيرا ماتشيران عرملة وسومالي لان عالان كي عيدا كقرنكا سوران عالان كي شمولية سومالي لان باسوران taliyaha ciidanka iyo ciidankiisa oo si fiican halka noogu soo dhaweeyay iyo shacabka reer Carmaleba waa mahadcelinayna fariinta aanu farayna shacabka reer Carmaleena waxay noqonaysaa inay diwaan gelinta iyo kaadka ba qaataan gabagabadiina wasiir Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa uu halkaas ka dhagax dhigay saldhig ciidan oo dhawaan laga hirgelin doono magaalada Carmale ee hadal هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا هذا سي اد غشبته اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 تايو وا تيليسوم